waa jimcihii labaad iyo maqaalkii shidaalka iyo gaasta. Isticmaalka daamurka dabiiciga ah waxa uu soo taxnaa waqtiyadii hore, waxaana uu kaalin mug leh ka qaatay xadaaradaha kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah faa'iidooyinkoodu. Derbiyada iyo daaraha Baabilyon oo ah magaalo qadiimi ah oo ku taal Mesopotamia, Ciraaq dhammaanta waxay u isticmaali jirtay daamur dabiici ah dhismayaasha. Derbiyada iyo munaaradaha Baabilyon ayaa lagu xoojiyey iyadoo la isticmaalayo walxahan ka soo jeeda saliiddu, kuwaas oo bixiyey adkaysi iyo in ay iska caabiyaan cimilada. Daamurku waxa uu u dhaqmay sidii wakiil adag, isaga oo in la isku hayo dhismayaasha waaweyn. Qaabab juqraafi qaarkood waa shay dhegdheg leh, madow ama bunni ah oo ka soo jeeda kaydka batroolka ama qolof saliideed. Xadaaradaha qadiimiga ah waxay ogaadeen faa'iidada ay u leedahay ujeedooyin kala duwan oo ay ku jiraan dhismayaasha, biyo kaydinta iyo biyo xireennada. Isticmaalka kale ee taariikhiga ah, Baabilyon ka sokow masaaridii hore, Faris iyo Greek ayaa sidoo kale u isticmaali jiray daamur dhismayaasha iyo ilaalinta biyaha. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Saliidda caadiga ah. Taariikhda batroolka laga soo bilaabo 1859 ilaa 1960 waa mid aan la kala sooci karin. Shirkadihii waaweynaa ee saliidda ee samaysmay oo si degdega u koray si ay u raadiyaan, u soo saaraan, wax uga beddelaan, u raraan, una iibiyaan dareerahan qaaliga ah. Shirkaddii ugu horreysay ee noqotay mid aad u weyn qaybta shidaalka waxaa iska lahaa John D. Rockefeller. Waxa uu markii hore bilaabay ganacsi jumlo ah oo mid ka mid ah alaabtiisu ahayd batroolka, waxaanu ka dhisay warshaddii ugu horreysay Pennsylvania, cariga Mareykanka. Kadibna mid labaad, isaga oo si tartiib ah u kordhiyey howlihiisa si uu u daboolo dhammaan howlaha kala duwan ee warshadaha batroolka ee kobcaya. Waxa uu u dhaqmay si waafaqsan tiro ka mid ah mabaadi'da fudud laakiin waxtar leh: xakamaynta isku xirka kala duwan ee silsiladda batroolka, kaydinta, sifaynta, gaadiidka, qaybinta kaabayaasha, iyo in la hubiyo in ay ku shaqeeyaan kharashka ugu yar. Rockefeller waxa uu ka fogaaday wax soo saarka, kaas oo uu arkay in ay tahay 10kii Janaayo 1870 wuxuu abuuray shirkadda saliidda ee Standard Oil, isaga iyo walaalkii iyo saaxiibo qaarkood. Magaca Standard wuxuu ka turjumayay rabitaanka iibinta badeecada tayada joogtada ah iyo tayada sare leh. 10 sano kadib, halgan ba'an oo uu la galay tartamayaashii, Standard Oil waxay ku guuleysatay booska ugu sarreeya suuqa, isagoo xakameynaya 80% qaybinta badeecada saliidda ee ugu muhiimsan, gaar ahaan kerosene. Laakiin guusha iyo baaxadda Standard Oil waxay kicisay diidmo iyo cadaawad, ma aha oo keliya kuwa la tartamaya laakiin sidoo kale qaybo ka mid ah dadweynaha iyo maamulka. Si loo damiyo weeraradaas, shirkaddu waxay samaysatay shuraako. Sanadkii 1882 saamiyada shirkadaha kala duwan ee kooxda ayaa lagu soo bandhigay in aanay ahayn hanti ay shirkad kaliya leedahay, balse ay tahay mid lagu haysto magaca milkiilayaasha. Saamileyda shirkadda ugu weyn, The Standard Oil Trust, waxay soo saartay 700,000 oo saamiyo la qaybiyey ah. Xubnaheedu waxay yeesheen kalsooni ahaan saamiyada dhammaan shirkadda, 14 gaar ahaan iyo 26 qayb ahaan. Kooxdu waxay sii waday inay maamulaan iyadoo uu hogaaminayo Rockefeller. Ka soo horjeedka asalka koritaanka degdega ah ee baahida iftiinka
kulaylka saliidda iyo dufanka. Shirkadda saliidda Standard ayaa sii waday inay koraan iyada oo ilaalinaysa xajinta sifaynta, gaadiidka, qaybinta iyo tafaariiqda batroolka. Kadib 1880kii waxay dareentay baahida loo qabo in la kordhiyo joogitaankeeda wax soo saarka saliidda si loo damaanad qaado sahaydeeda cayriin. Istaraatiijiyadan lagu horumarinayo awoodeeda wax soo saar ayaa si gaar ah u caddaatay markii sanadku ahaa 1888kii. Farsamayaqaan u shaqaynayay Standard Oil ayaa dhammaystiray hannaan nadiifin ah oo u oggolaanaya baaruudda in laga saaro badeecadaha saliidda gaar ahaan kerosiin. Ikhtiraacani waxa uu ka dhigan yahay in la isticmaali karo tabo cusub oo baaruud la'aan ah, isagoo noqday aamin. 1882 Standard Oil waxaa lagu khasbay inay isbeddesho kadib markii sharciga ka hortagga kalsoonida la sameeyay. Sharciga Sherman 1890kii. Sanadkii 1899kii shirkad cusub oo haysata shirkadaha Standard Oil Company ee New Jersey ayaa la abuuray iyadoo loo hoos keenay dalladeeda dhammaan shirkadihii markaas ka koobnaa kooxda. Shirkadda cusub waxay sii waday inay metelayso awood xoog badan taasoo soo jiidatay cadaawad kaliya ma ahan maamulka kuwaas oo doonayay inay kor u qaadaan tartanka, laakiin sidoo kale qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo qoraayaasha kuwaas oo baaray hababka ay kooxdu u adeegsato hawlaheeda iyaga oo dhaleecaynaya dhinacyada waxyeelada leh. Maqaallo taxane ah oo ay daabacday horaantii qarniga, wariyaha Ida Tarbell oo markii dambe lagu ururiyay buug taariikhda saliidda Standard ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Aakhirkiina tallaabo ayay qaadeen maxkamaduhu. 1909kiina maxkamadda federaalku waxay amartay in la tirtiro Standard Oil. Inkastoo uu dib u dhac ku yimid tabaha ay shirkaddu adeegsatay awgeed, haddana xukunka waxaa la xaqiijiyay 1911kii. Kooxdu waxay u qaybsantay 34 shirkadood oo kala duwan. Istaraatiijiyadda ay qaadatay Standard Oil waxay muujinaysaa welwelka joogtada ah ee warshadaha si loo xakameeyo dhammaan silsiladaha hawlaheeda. Intaa waxaa dheer, rabitaanka iyo xakamaynta ayaa si degdeg ah isugu beddelay waajibaad maaliyadeed. Dalabaadka horumarinta tiknoolajiyadda iyo warshadaha oo ku soo rogaya maalgashi shirkadaha kuwa ugu weyn ay qaadi karaan. Tanina waxay sahashay inay soo baxdo warshado toosan oo isku dhafan. Inkasta oo 20kii sano ee ugu horreeyay ee jiritaankeedu warshadaha batroolku ay ahaayeen American ayna u badnayd shirkadda saliidda Standard, misna wax soo saarka saliiddu wuxuu si degdeg ah u noqday mid caalami ah. Inkastoo Mareykanku uu sii waday inuu ahaado xisaab ahaan ka ugu badan kala badh wax soo saarka adduunka ilaa 1950kii. Kobaca iyo isticmaalka kerosiin oo ay ku xigto shidaalka, batroolka, naaftada iyo saliidaha kale. Shidaalku wuxuu noqday dhacdo caalami ah. Ma aha oo kaliya Yurub, laakiin sidoo kale Ruushka iyo Aasiya waxay noqdeen suuqyo muhiim ah. Shirkado cusub oo saliid ah ayaa la abuuray. Tusaale, Shell, Royal Dutch, Texaco, Gulf Anglo-Persian, kadibna noqotay BP ama British Petroleum. Shirkaddii saliidda ee Standard New Jersey waxa ay isu beddeshay Esso, kadibna Exxon. Standard Oil of New York, Mobil. Standard Oil of California hadda waxaa loo yaqaan Chevron. Texaco, Gulf, Royal Dutch, Shell iyo BP waxay noqdeen kuwa ugu waaweyn, sidoo kale loo yaqaan 7 walaalaha ah. Nabaday dhageysti, waa inoo Jimcaha dambe iyo barnaamijka saddexaad ee saliidda iyo gaasta.